ugaaska guud ee beelaha degan galbeedka magaalada Burco iyo sidoo kale koonfurta magaalada Hargeysa ugaas Xuseen Qaarbiciil iyo sidoo kale Sheikh Xasan Qoror oo maanta telefishanka Star kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa waxay dhanbaal hambalyaha wada u mariyeen shacabka dawlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayagu ugu hambalyeeyay sanguuradii ka soo wareegtay markii ay ka xorobeen kaliga taliskii ku caanbaxay dhargiga ayagoo sidoo kale madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumarna ku amaanay horumarka uu ka geystay deegaankiisa waxaana hadaladoodii ka mid ahaa intii ururkii ERDBF uu xoreeyay dalka Itoobiya dawladdi dhargiga ka xoreeyay taariikhdan oo ku suntanayd 72kii bishii hayaa gaboodka oo dhinaca kalena geeskan Afrika taariikh weyn kaga qorno maalintii ururka SNM-na uu 18kii bisha isaguna ka xoreeyay dalkan taliska afweyne oo ah taariikh aad u cajiib u geeskan Afrika ah waxaan dadka reer Itoobiya dhammaantood hambalyo ugu diraynaa maalintooda qiimaha iyo qaayaha badan leh ee taliskii dhargigu uu ka tegey laga saaray dalka Itoobiya gaar ahaan waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah markii ugu horreysay loo aqoonsado Soomaalida inay yihiin dad Itoobiyaana oo Itoobiya ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya la baxday na waan hambalyeynayaa iyo madaxweyneheeda Cabdi Maxamuud Cumar na waan hambalyeynayaa waxaanu ku hambalyeyn maanta waa sanad guuradii 72aad ay Itoobiya la soo noqotay xornimadeedii Baardheef ay maaragtay ay u soo celisay taasna waxaan ugu hambalyeynaa in shacabka Itoobiya degan oo dhan yaan ugu hambalyeynayna taasoo ah maaragtay qoomiyad walbaba inay maaragtay afkeeda iyo maaragtay hadafkeeda ay ka duuleyso taasoo maaragtay hambalyo ah annagu haddaanu nahay kilka Soomaalida Itoobiya ee uu xukuma Cabdi Maxamed Cumar arrimaha uu qabtay horumarka ah waan ugu hambalyeynaynaa taasoo maaragtay uu suubiyey haddana dadkii inay isdhexgalaan oo dib u cirasho uu suubiyey ugu dambeyn ugaaska iyo mas'uulkan kale ayaa hambalyeeyay ururka Heego oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ee dhanka horumarka ee ka dhaqdhaqaaqa dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayagoo ku amaanay hawlaha ay u hayaan dalkooda waxaana yiraahdeen waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa ururka dhalinyarta ee Heego ee dawladda deegaanka Soomaalida horumarkeeda ka shaqeeyana aad baan u hambalyeynayaa waxaan kaloo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku hambalyeynayaa dib u cirashada oo isdhexgeliye dadkii bilaa qabyaaladda dadka reer Itoobiya gaar ahaan kuwa Soomaalidaana aad baan u hambalyeynayaa bisha Ramadaan waxaan idin leeyahay dhammaantiinba Ramadaan Kariim Alla Ramadaanta Ramadaanteeda Alla ina gaarsiiyo Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.